waxaa maanta degmada Bardaale ee gobolka Bay dhammaan shacabki isugu yimid suuqa xoolaha ee degmada Bardaale kula hadlay gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Cabse. Maamulka dawladda hoose ayaa waxaa kala socday xogayihii dawladda hoose ee degmada Bardaale, waxaana guud ahaanba ay shacabka ka codsadeen in ay dawladda la shaqeeyaan isla markaana mar walba ay u dhigtaagaan sidii guud ahaanba amniga ay kaalintoodii ugu qaadan lahaayeen. Xogayaha dawladda hoose ee degmada Bardaale ee gobolka Bay, Cabdi Amin Dayow oo loo yaqaano Abdi Maaday, ayaa ugu horreyntii mar uu la hadlayay TV-ga caalamiga Star TV waxa uu codsi u diray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe inay u soo gurmadaan suuqa xoolaha, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay kaalintoodii ka qaataan sidii suuqa xoolaha ee degmada Bardaale ee fatahadii ay saameeyeen dib u dayactir looga sameyn lahaa. Lama bilood iwal hoogaan asada intaayti fatahadii biyoogya qaaday sadaadii baragaayti geed hoostiis la fadhiyaroo mudna ilaa saddex bilood labaatan ishamhan ee shamaalamood yasuuqan yirini notiska gadana ganacsadaasay dumooradii bulshadiina ganacsadaay soo gaaray dumooradii bartaanan ka saaya kanadarayta biyoogyaan oo ka dhisan may argo halkaas kulan ka dhisi usun biyo lahaa galooay dadka oo hata hoolu suuqahay miliyoon fadheedeen kintaayana mulle codsadaane sida geedu gargaarka dowladda federaalka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali waliba eedun codsadan lahayna inay goobti la ka ganacsadaaye oo bulshada dhomaniiska kuwaasi si reednanka kanagado lundurgo kuukiki enjego miila ka harsado mula kaaliya eedagaadi mudsada. Waxaa sidoo kale goob fagaara ah shacabi isugu yimid dhammaan suuqa xoolaha isla markaana u yimid ibsiga xoolaha kala duwan ee la keena suuqa xoolaha maalinta jimcaha, kula hadlay gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Cabse. Nanga dowladda arag ilanka tii dhaha jar ilanka tii dirnay wala fadaana in amniga dowladu kula shaqeeyo nahadkii ee dhibaato fadaw ma la een walaay amar maamulka ku baahan in hoggaansana wala in surugna shacabku dhibaatada hayto kubiin ilaa ma la kubo walaay raaw dhibaato biyo biyo badan dhibaato sheena een walaay koy garabi gaashaan haldi inta ugdin kulli madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed koy rais wasaar koy hatan dad kale aan dareer dadkii jar dadkii bal jaroob ilaahay leeyd dilay wala soo qalay in een walaay Bardaale ku kooya koy deegdan haweydisita ya dadlin en bel bel jarta bel kastid Bardaale walaay beeri hoos koy wal ogi in wala la faday madun een hatta ku baad niman du ciyaar suugunta duurka jaraan u diin laawyaalkii walaay dadan haayaan male waqti joog yoba dhamaad hatta geeki bay ba kooran isgalsiin een kurteel u tuma baawta shal reebadan diin dhamaati marka obalasiin kinduriisa ay diin wadna lahay diin mu wadan nimanta nimay khawaarij alle rasuulullaahi diil shuqulun galaayna dadka dhiijo waraabo walu kufa saadun ku bilaaw in maamulka dawladda garab suurtaan amniga lug wada shaqay ee lankasta geek lan dibin ka jar lanki wal deeraan lanka walaanshay aadis abartis wal deeraan marka walu faday guud hang iyo basi waqti joog dhamaad nimantu tabar kala ma hayaan hoba diin wadan iyo bas galsan geek baa igidin is galsan kurtaala baawrti bay ku saaray meel la karaabay hani geed ku raabay taas la karaabay degdeen asig dan degi misin gujar oni noon dalal oni ok isin shaalay deesan walaan shan zikri shan wala shan la ilaahi sin gidaare billi billa ma wala hadlo ka zikri quraan ka ilaahi soo baka sheegay hatan lan kala siyaatin ilaahi ba sheeg masaakin ala siyaa na la baatay ku jeey boshay gab zikri shan wala shan wala shan wala fadaal ku gudub ilaahi leeyd dilay naftun marday latun wala kala obsidaatun lusku dhaaf arshiga ilatun ilaahay kitil kunti lan teegi laydad marday wal walaal ma lan kala nimantu obsidaa obsidaa latun ilaahay obsa lan shee wala kishay si bogdo wala fadaana madun saacadun ku bilaaw maamulki deegan kun degmada Bardaale ee deegan hooskooy wal la siin ku faday een nimantaas in walba siin kaan arday oo dawladda keenan tan federaalka intan maamul goboleedka Koonfur Galbeed wal ala wala hawada shacabku aan ka tirgal jidka ka jaran hana wal shaani lisla aama nibil liskala aama wali la faday in hatu baad madal si weero dhigdi jaar inaysan nimad waqti jo dhamaadi oo telefoon dad ku difaac kor ma walay een la labaad tan jaraad ka garo sa telefoon laakiin diraal ku roro oo tabartaan ma telefoon dad ku tala laakiin lanki oo lang ma dad ku fujii korno wali la faday madu in shacabka dhibaateysan tumu san nimad dhiijo waraabeen baadiin la lisin ku raami walaa Bardaale ku isla ku qaatan
نكاس ولا سوسين هاي منه وقاعدين متوسك رأيو بديرني منتم هالانك بيلبو تومو بياج والكوكا والبن هاين سيكاستايا هاتابا حسوق حولها ادك مدى بردالة اي قبل كباي ايا وحو يهي مدو باهان دايا عطير قود اسلاماركان اللوغة باهان يهي ان وزارة دحنانة حولها دولة جمهوريد سوماليا يوتان دولة قبلاتك وكوفر قلبات بسيد دك دقا اي كوي مادانا ماداما شعبك كوبي اي كوغا نعسن جرين لمان بيهي دادك اي فسببي ان لغاق حو دك مدى بردالة اي الله اي هادا اي فرليان اسلاماركان ايو باهان يهين ان دبلو دايا عطيرو حسن علي داود حسن شالري تيفيق عالمي ستار تيفي دقمة بردالة قبل كباي.